Somalia wa edin shega sex egni ma les kadafu. Some teach wa ilmi la sodu dubi ada ya edin shegi wa lugu so shubi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marka la kulanto ana wanaagsan halka aan naga daawaneysaan Some Teach Online. Maantana waxaan galnay oo toos u bilaawnay cutubka shanaad oo ka hadlaya logic. Waa maangal cutubkan aad u ballaaran yahay markii loo fiirsho barashadiisa waa mid baaxadiisa aad u weyn tahay laakiin markii loo fiiriyo manhajkiina aad u kooban yahay wax kooban waaye cutubkan intiisoo dhan manhajkiina waxa ku jira waxa waaye construct sida wax loo dhisi lahaa bis unbuu ka hadlayaa waxyaabo badan ayaa ka maqan waxaa ka maqan maxaan ku raadaa valid invalid wax la yiraahdo dooda inaad dhahdo waa jaban tahay iyo doodan ma jabna inaad dhahdid oo conclusion aad u samaysid gabagabana aad u samaysid way ka maqan tahay inta badan chapterkan buuggiino dhan waxa ku jira waxay tahay sida loo dhisi lahaa bis unbaa ku jirto iyo ruliska loo isticmaali lahaa trust table intaas unbuu ka kooban yahay waa la soo fududeeyey aad buu u fudud yahay chapterkan ruliskiisa haddii aad barato shuruucida lagaa rabo haddaad baratid shan shuruuc waaye haddii shantaas shuruuc aad fahanto idmiinis qof aa u baahan tahay male chapterkan inuu kuu sharxo buug alla buugu ku qoran yahay waa ka shaqeyn kartaa waana dhisi kartaa jumlada sidaan aaminsanay aniga marka nala soco chapterkan nala dhamayso caafimaad nagula dhamayso si adigana aysan waxba kuu dhaafin a to z waa isku xiran yahay chapterkan qodobada aan kuu sheegi doono si fiicanna u dhegayso waxaa la yidhi marka aan bilaabno marka gudaha aan u galno unitkii shanaad ayaan gelaynaa logic ayaa la yidhahdaa maangala la yidhahdaa to be able to understand mathematics and mathematical arguments waxaa lagaa rabaa inaad awood u yeelatid inaad fahan ka haysatid dood xisaabeedka ku saabsan inaad fahan ka haysataa lagaa rabaa it is necessary to have a solid understanding waa lagama maarmaan fahan buuxa inaad ka haysatid of logic and the way in which now factors can be combined to prove new factors iyo sida loo midayn lahaa laisugu xiri lahaa runta oo loogu caddayn lahaa new factors in this chapter we took a careful look at the rules of logic waa kana meesha daad aan kuu sheegaya tan ah chapterkan waxaan tixgelin weyn siin doonaa ama diiradda aan saari doonaa rules of logic shuruucyada uu leeyahay logica and the way in which mathematical arguments are constructed iyo dood xisaabeedka sida laisugu xiri lahaa qaabka laisugu xiri lahaa ayaa lagu qaadanayaa adi constructleba waxaa qaadanaysa dhanba chapterkan oo dhan definition marka qeexitaan a statement is a sentence oraahdu waa jumlad which can be classified as true or false with ambiguity macnaha taasoo kala saarayso run iyo been iyadoo sharxaad aan laga bixinaynin the truth or falsity of the statement is known as the truth value waxaa la yidhi runta iyo beenta oraahda ka hadlayso runta iyo beenta waxaa loo yaqaanaa truth value waxaa jirto truth value wax la yidhaahdo ama jadwalaa jiro oo truth value lagu magacaabo for a sentence to be a statement it is not necessary that we actually know whether it's true or false it's not necessary looma baahnaa lagu yidhi inay soo baxayso true iyo fals midkood inuu soo baxaya wax saas loo baahan yahay maa but it must be clear that is one or the other waxaa muhiimka ah waxay tahay mid ka mid a inuu soo baxo labadooda ama inuu soo baxo true ama inuu soo baxo false proposition howraaro is a declarative sentence a sentence that declares a fact that is either true or false proposition maxaa la yidhahda horaar maxaa la yidhahdaa waxaan runna ahayn beenna ahayn waxaa loo yaqaanaa proposition but not both proposition variables doorsoomayaasha loo isticmaalo howraarada howraarada waxaa laga wadaa waxaana run ahayn been ahayn tusaale ahaan markaan ku dhaho hadda tusaale ahaan waxaan sheegayaa jumlad waxaan sheegi doonaa sentence waxaan sheegi doonaa runna ahayn been ahayn tusaale waxaa ka mid ah what's your name aan ku dhahay magacaa runna ma aanan sheegin been ma aanan sheegin quotationka iyo commandiga waxa waaye waxaana runna ahayn beenna ahayn sit your position aan ku dhahay booskaaga fariiso ma aanan sheegin run beenna ma aanan sheegin markaasa waxaa loo yaqaanaa proposition proposition are variables waxaa jirto howraarada doorsoomayaal loo isticmaalaa jiro variables that represent propositions waxaa ka mid a marka b q r s xarfahaasaa loo isticmaalayaa b q r s kuwaasaa waxaa loo yaqaanaa kuwa variablada loo isticmaali doono waa kuwaan compound statements oraahtud can
statements which connectives are called compound statements. waxaa la yidhi qoraada taasoo leh weel dabaro connectives are called waxaa loo yaqaanaa compound statements. qoraa tudcan statement without connectives are known as atomic statement yaa layidhahdaa. idan the sensational connectives the sensational connectives are waa ku amarka qoraayaasha tudcan waa ku amarka. waxaa ka mid ah not diidmadi waay waxaa kaloo ka mid ah anda iyo aa ka mid ah waxaa kaloo ka mid ah or ama aa ka mid ah waxaa kaloo ka mid ah if then haddii ayaa ka mid ah waxaa kaloo ka mid ah if and only if haddii iyo haddii qudha intaas eray ayaa ka mid ah. shantaas erayaa lagaa rabaa inaad siday u shaqaynayaan aada garatid. shanta eray aan kugu celiyo waa not koo anda labo or saddex if then afar if and only if shantaas erayaa lagaa rabaa inaa kala garatid. the respective operative for this connectives are siday u kala horeeyaan ayaa loo kala sheegaa. notka wuxuu u taagan yahay negation oo diidma ah. andada waxay u taagan tahay conjunction iyo ay u taagan tahay or waxay u taagan tahay disjunction ama ay u taagan tahay. if then waxay u taagan tahay implication shardiile an equivalence iyo u dhigmo ama u qalmo respectively si u kala horeeyaan. we shall introduce each of them now. mid walba marka waan baran doonaa mid kastoo ka tirsan kuwa hadda aan soo sheegay shanta ah waan qaadan doonaa waan baran doonaa haddaan kala dhigdhigi doonaa marka siday u shaqeeyaan iyo qaabkooda hadda kala dhigdhigi doonaa. waa notki andadi orti if then an iyo waxaa waa ugu dambeeyo if an only if. example compound statement ya meeshaan la keenay notki aa la rabaa in example laga sameeyo as a word ayaa loo sameynaya sentence aan dhisaaya sentenskaasaa marka not lasoo gelinaya. today is not friday maanta jimca ma aha. this means waxaa laga hadlooyo notki aa la rabaa in lagu baro sida qaabka jumlada loo geli lahaa. haddana waxaa laga hadlaa numbarka 2 wuxuu ka hadlaa anna sidii jumlada loo geli lahaa. ma hadda markii la keenay as a word la keenay as a figure la keenay haddana lix lagu dhuftay saddex waxay keenaysaa 18 anda iyo lix lagu daray saddexna waxay keenaysaa 9 lix iyo saddex mar la isticmaalay fiiri lix marna waxaa lagu dhuftay saddex marna waxaa lagu daray saddex. marka waxaa lagu yihi lix lagu dhuftay saddex waxay keenaysaa 18 iyo lix lagu daray saddexna waxay keenaysaa 9 kaasna asagana waxaa la isticmaalay andadaa lagu barayaa as a figure loo isticmaalay. tii hore nodaa lagu barayay as a weeda loo isticmaalay. number 3 waxaa la isticmaali doonaa or wax la yidhaaho either 3 is a prime number or it is composite number. saddex waa tir mutaxan ama waa tir composite ahaa layidhi hadda ooraa lagu barooya haddana or meesha qaabka loo dhisi lahaa jumlada loo dhisi lahaa ayaa lagu barooyaa. si fiican isaga fiiri jumlad ahaan sida loo dhisaayo either 3 is a prime number or it is a composite number. 3 waa prime number ama waa composite mid ka mid ay naqanaysaa waa sax. numbarka 4 waxaa lagu barayaa haddana sida loo dhiso shardiga if I miss the bus then I will be late. hadduu baska iga tago waa daahayaa. it means waxaa lagu barooyaa if sida loo isticmaalo haddana lagu barooyaa if I miss the bus then I will be late. haddii baska uu iga tago it means waa daahayaa saasay ka dhigan. marka jumlad ahaana lagugu soo dhigay ereyadii hadda aan kuu sheegaayo oo ahaa not under or iyo if waa lagu soo dhigay waa kuwaan ayagoo jumla ahaana lagu soo dhigay waaye. compound statement words erey ahaan sida loo isticmaalo marka sentential connectives marka waa kuwaan weer dabarayaasha waa kuwaan. not connectiveskiisa wuxuu noqonaa negation diidmo calaamad ahaana saasaa loo qoraa. anda sumad ahaan waa tamaaniya oo hoos ujeeda sida tamaaniya waaye sidaa saas ahaana loo qoraa conjunction aa layidhahdaa iyada iyo oo waa ka sabca camalay u qoran tahay astaanteeda iyada disjunction aa layidhahdaa ama if then waa conditional buwaagta qaarkooda waxay qoraayaan implication hala yaabin haddaa aragtid if then haddii lagugu soo qoro implication waa sax conditional haddii lagu soo qoran waa sax shardiilo waaye. if and only if iyadan waxa waaye biconditional laba shardiile waxay buwaagta qaarkood waxay dhahaan double implicationna waa la dhahaa laba shardiile ana daarifa double implication iyo biconditional waa isku micno. buug kama adoo akrinaya waxaa laga yaabaa inaad ku aragto double implication inaad ku aragto laba shardiile laba shardi aa isku xiran meeshaan. marka labada shardi waxaa la if and only if aa la yidhahdaa marka laba shardiila loo yaqaanaa.
warka hadda aan kuu sheegaa si fiican u qoro af soomaaligiisa meel ku diiwaan gasho si uusan kaaga lumin shaqada hadhow shan af soomaali aan kuu sheegi doonaa shantaas af soomaali haddaad qabatid jabtarkan waa baratay wax kaaga dhiman maaha negation diidmo let b stands for a given statement b waxaan u qaadanaynaa statementi lagu siiya u qaadanaynaa horta then b read waxaa u akrinaysaa not b aa u akrinaysaa representing the logical positive of b when b is true then b is false and vice versa intaas aan kuu fasiro haddii b a t noqoto negationkeedu wuxuu noqonaa not b haddii b a true noqoto negationkeedu wuxuu noqonaya false ama false haddii false ay noqoto negationkeedu wuxuu noqonaya true bilcas it means haddii ta meesha lasoo dhigo fa keen adi haddii fa lasoo dhigo negationkeeda tac keen bilcagsi shayga meesha yaal bilcagsigiisa keen negationka wuu fudud yahay afarta kale ayaa dhib badan negationka aad u fudud yahay isaga shayga meesha yaalaa fiirinaysaa ta ma taala ahaa fa keen waa negationka fa ma taala ahaa tac keen bilcags aad isticmaalaysaa soo soc marka conjunction imow iyo imow if b and q are statements haddii b iyo q ay yihiin statement then the statement b and q read b and q is true only when both b and q are true and otherwise is false warkaas si fiican u dhegayso waxaa lagu yidhi andha hal maray run noqotaa warkaas meesha ku qoraf soomaali hal maray run noqotaa waa goormee laba ta marka israacdo inta kale dhana faals waa af ingiriisku meesha ku qoran aan kuu fasiraaya af soomaali aan kuu bedelaaya waa qaacidada dhan waa aan ku shaqayn laheed waxaa lagu yidhi andha hal maray run noqotaa waa goormee markay laba ta israacdo inta kale dhan faalsi waa sida hadda meeshaan idinkaga muuqato oo bagbontigaan idinkaga muuqato meeshaan waxaa israacay ta iyo ta sida halkaan idinkaga muuqato ta iyo ta waa kuwaan ta iyo noqotay waxaa israacay haddana ta iyo fa marka waxaa lagu yidhi andha hal maray noqota run noqota waa goormee markay laba ta israacdo see waa see ku ogaana waa kan intay ku qurantahay is true only when both b and q are true and the otherwise is false waka hal maray run noqotaa waa markay laba ta israacdo inta kalena false waay ka hadal malaha conjunctionka haddaba heesta conjunction goormuu run noqdaa goormuusa been noqdaa lagu dhihi doonaa adiga conjunction wuxuu run noqdaa hal maraa leedahay waa markay laba ta israacdo goormo been goormo noqonaa inta kalena waa wada been mina saasay ka dhigan tahay aan ku celiyo hal mar kale conjunction goormo run noqdaa goormuusan been noqdaa andhada goormay run noqotaa goormaysan been noqotaa hal maray run noqotaa waa markii laba ta israacdo inta kalena waa fals taas waa ka baxna iyadan inclusive disjunction imaa marka oortiyaa imaanaynaa marka amadayaa imaanaynaa if b and q are statements haddii b iyo q statement ay tihiin then the statement b or q is true when at least one of two statements is true and is false when both are false waka waxaa lagu yidhi af ingiriiska meeshaan ku qoran oor hal maray been noqotaa iyada waa laba been markay israacda bes inta kale dhanna ta waa oor hal mar ayay been noqotaa waa markii laba fa israacdo bes inta kale dhanna true waa is true when at least one of the two statements is true and is false when both are false af ingiriiskaas maxaa waay maxaa lagoodaa hal mar ayay been noqotaa waa markii laba f israacdo inta kale dhan waa the true hadda meeshaan fiiriya sida meeshaan idinkaga muuqato inta waxaa ku taalo warkii aan israacinaynaa t t aa ku taalo t aa la dhahay t f aa ku taalo t aa la dhahay f t aa israacday t aa la dhahay f f israacday f meeshaa maxaa kaaga muuqdo waxaa kaaga muuqdo oorta hal mar inay been noqoto waa markii laba f israacdo inta kale dhanna wada true waa goor see waa kana marka af ingiriiskiisa is true when at least one of the two statement is true and is false when both are false hal mar ayay been noqotaa waa markii laba f israacdo inta kale dhanna waa true saasaa loo fasirayaa warka si isku raaco waxaa meesha ugu baxaynaa iidan oorta dhaacidadeeda waxaan garaynaa wax la yidhaha implication shardiile a statement of the form if b then q qaabkaan ay u dhisan tahay marka formkan is called an implication shardiila la yidhahdaa or a conditional statement labadaba waa dhihi kartaa marka
conditional statement implication waa dhigi kartaa. Waxaa la yidhahdaa marka labadaba waa ku magacaabi kartaa, marka labada mid ka aragtid waa ku magacaabi kartaa, labadoodaba waa ku sheegi kartaa. Marka inaad dhahdid maxaa ku dhahay inaad dhahdid implication ama conditional statement labadooda mid ka aragtid waa dhigi kartaa. Waxaa lagu yidhi marka if the statement B is correct, the attendance haddii hordhaca B horda attendance ergaas attendant ali hordhaca B du waa hordhaca ayaa lagu yidhi, and the statement Q is correct waxaa consequent ali yidhaahdaa iyadan T hore waxa dhacay hordhaca ayay noqotay, tan maxay noqotay dhammaadka ama natiijadii. B du hore waxaa loo qaadanaya inay tahay hordhaca guduuddan waxaa ugu soo qoray ergan waxaa loo yaqaana hordhaci waay ko biidi waa hordhacdi, and then the statement Q is correct the consequent yaa layidhahdaa iyadan maxaa waay dhammaadki waay ama natiijadi waay marka resultiga waay mina saasay ka dhigan tahay. Waxaa layidhi marka the convention adapted for the truth value of the implication is that will be correct false only when the attendance is true and the consequence is false. Waxaa uu yidhi marka xeerka lagu dabaqaayo qaacidadii formal iyo trans value of the implication ee shardiira is that what it will be correct false only when the attendance is true and the consequent is false. Waxaa uu yidhi xeerarka lagu dhaqaayo waxay noqonaysaa hal mar ayay been noqotaa sideeda implication, waa goormee markay run oo been ka dambeyso, inta kale dhanna true waay. Maxaa lagu yidhi the convention adapted for the trans value, xeerka lagu dhaqaayo ama lagu soo saarayo trans value of implication is that it will be called false only. U fiirsiya it will be correct false only hal mar kaliya run dhihi kartaa. When goormehe antecedent hordhaca is true oo run noqdo and the consequent is false natiijadan ay noqoto false, markaas kaliya dhihi kartaa been, inta kale dhan waa run. Marka aan ku noqdo implication waxaa lagu dhihi doonaa goorma run noqdaa goormoose been noqdaa. Waxaa leedahay implicationka hal maroo been naqdaa waa markii run oo been ka dambeyso, inta kala dhanna waa wada run sida meesha nooga muuqata. Fiiriya marka implicationka waa kana, marka laba tacaas raacritaa la dhahay ta ayaa waxaa ka dambeysa fa false aliyiri marka true oo ka dambeysa false waa false, oo true ka dambeysana waa true, false oo false ka dambeysana waa true. Inta waxaa kaaga muuqata marka hal force ay ku jirto true hal mar implication hal mar false noqotaa, waa goorme waa markii run oo been ka dambeyso ayay false noqotaa, inta kale dhanna waa wada true. Saasay ka dhigantaa kaas isagana meesha kaga baxeenaa by condition imaw laba shardiile the statement B if and only if Q, saasaa loo soo gaabiyaa marka iyo saanaa loo qoraa hadii qudha ay noqonaysaa is divided as the conjunction of the two implication. Waxaa loo dheexaa marka fiiri conjunction loo dhexeysiinaya laba implication, hadii conjunction u dhexeyso by conditional ay noqotay oo see ku noqotay if q then b hadii waxaa lagu yiri is divided on other as a conjunction of two implication laba shardi ayaa waxaa loo dhexeysiinaa anda, markaasoo wuxuu noqonaa by conditional statement for this form is called waxaa loo yaqaana equivalence, ku isku dhigmo isku qalmo, and is noted by waxaana loo qorayaa sidaana loo qorayaa marka astaanteed waa tana b waxaana b if and only if q in written form the abbreviation marka lasoo gaabinayo maantana saas lama qoraaye if and only if maantana lama qorqoraaye abbreviation qaab loo soo gaabiya leedahay waa tana marka IFF aa la soo gaabinaa marka if maxay u dhigantaa marka soo gaabintaa waxay u dhigantaa if and only if ay u dhigantaa haddii iyo haddii qudha is used instead of tana la isticmaalaa intii laga isticmaali lahaa if and only if intii laga isticmaali lahaa. Okay, hadda waxaan soo fahannay
shantii qaacido waan kasoo sheekeynay. Okay, maxaa xiga marka biconditionalka? Marka fiir marka biconditionalka, asna aan kuu sheego sharcigiisaan kuu sheegaa. Biconditionalka laba mar wuxuu noqdaa, waa laba taa marka israacda iyo laba faa marka israacda, bas inta kale dhan been waay. Laba taa hadda israacdo taa dheh, laba faa hadda israacdana taa dheh, inta kalena been dheh. Hadda meesha marka taa iyo taa israacday waa taa, taa iyo faa israacday faa aan dhihina, faa iyo taa israacday faa aan dhihina, faa iyo faa israacday ama fors iyo fors israacday waa taa. Aan ku celiyo waxaa lagu dhihi doonaa biconditional goor mar uu noqdaa, goor mase been noqdaa. Biconditional laba mar uu noqdaa, waa laba taa marka israacdo iyo laba faa marka israacdo, inta kala dhanna waa wada been. Meeni saasay ka dhigan tahay laba mar uu noqdaa leedahay biconditional, waa goormee? Laba taa marka israacdo iyo laba faa marka israacdo, inta kalena waa been. Examples meesha noo yaalo, examples-kan halkan noo yaalo, waxaan ugu talagalay inaad dhismaha aad faantaan. Buuggiinu kuma yaalo saali alligeeda isku xerka iyo dhismaha sida loo dhisi lahaa inaad faantaan, darteeda usoo qaaday constructor la yiri not b and not q. Labaad constructor la yiri not b or not q, constructor la yiri not open bracket b or q. Number afar constructor la yiri not b implication q, constructor number five not open bracket b implication q, constructor la yiri not b double implication ama biconditional not q. waxaan rabnaa lixdan xabo oo examples-kan ah inaan ka shaqeyno. Daarinta waxaan aadi doonaa, sabuurada aan aadi doonaa, aan soo xalin doonaa si jawaabaha iyo qaabka laisugu xiraa constructive loo sameynayo aan usoo saarno, bal toos aan u aadno sabuurada. Sida aan idiin sheegay oo examplekan hadda aan soo qaadanayo oo aad idintusi hadaayeed, wuxuu micnaha kuma qorno buuggiina, waxaa ugu talagalay qaabka loo dhisi lahaa, bal horta inaan isla fahanno shan sharcina waan kuu sheegay, sharti sharciyan bal haddana dib kuu xasuusinayaa si shaqada aan wado aa igula socotid. Shanta sharci, midda koowaad waxaan ku dhahay notka markii la rabay in la isticmaalo, haddii ta meesha taalo oo aragtid oo notkeeda keen lagu dhaho f ayaa keenaysa, false ayaa keenaysa. Admin-saasakale true haday taalo false ayaa keenaysa. Haday false dhinacaan taalo, dhinacaan kale notkiisu wuxuu noqonayaa true uu noqonayaa. Taas waa notka sida loo dhiso. Andhada soo noqo, andhada waxaan ku dhahay goormay run noqotaa, goormaysa been noqotaa. Andha hal mar ayay run noqotaa, andha waa markii laba taa israacdo bas, inta kale dhan wada false waay. Laba taa hadaa aragto oo israacdo waxaan dhahaynaa waa true, marka inta kalena waxaan dhahaynaa false. Haday taa ifa israacaan waa false, fa ifa ad israacaan waa false. Keliya waxaan ilaalinaynaa andhada laba taa meeshaan ku aragna bisaan siinaynaa taa, inta kalena false aan ka dhigaynaa andhada. Qodob kale saddexaad, orta goormay run noqotaa, goormaysa been noqotaa. Orta hal maray been noqotaa iyadana waa goormay? Waa markii laba f israacdo, inta kale dhan wada true waay. Haddii true iyo f israacdo true lay dhahaysaa, haddii true iyo true israacdona true lay dhahaysaa, laakiin f iyo f hadday israacdo waxaa dhahaysaa f aa dhahaysaa. Idmiina saasay ka dhigan tahay. Waa orta aan imaado marka implicationka ama conditionalka shardiilaha aan imaado. Implicationka goormo run noqdaa, goormoose been noqdaa. Implicationka hal maro been noqdaa waa run oo been ka dambeyso, inta kale dhan waa true waay. Runta hadday horeyso oo been ay dambeyso been waay, laakiin iska ilaali, laguma dhihin been hadday horeyso run dambeyso laguma dhihin. Waxaa lagu yiri run horeyso been dambeyso. Example saan ku arki doonaa, run hadday horeyso oo been dambeyso waxaan dhahaynaa false, inta kale dhanna true dheh. Implicationka biconditional ama double implication saarta dheh, laba shardiilaha goormo run noqdaa, goormoose been noqdaa. Laba maro run noqdaa waa goorme? Waa markii laba taa israacdo iyo laba f israacdo, inta kale dhan false waa. Laba taa hadday israacdo true waa leedahay, laba false hadday israacdo true waa leedahay, inta kalena waxaa leedahay false ayaa leedahay. Marka shantaa shardi oo hadda idiin soo sheegay ayaan example sida loo dhisi lahaa ka samaynaynaa. Buuggiinina kuma jiro, anaa marka waxaan ugu talagalay ardayga si uu fahmo, dartiis basic ahaana ugu talagalay. Kan ugu horeeya aan soo qaadano oo hadda aad arkayseen, wuxuu ka bilaabanayaa la rabaa in la dhiso construct, yaana la yiri dhis construct. Waxaan dhisaynaa marka waxaa lagu yiri not b, not b and not q. Intaana rabnaa inaan dhisno waa kana su'aashu waa tana, not b and not q ayaan rabnaa inaan dhisno. Sidaan u dhisaa fiiri, sharciga koowaad aad sameynaysa waxaa waaye b iyo q waa soo qaaday horta koow, saasaa leedahay. B iyo q markaa soo qaadida waxaa diyaarinaysaa kuwaan qasabaa ku tahay marka hore inaad qortid b iyo q. Koow basic kuwaanaa diyaarinaya,
maxaa ku xujinaya wax la yiraahdo not b aan diyaarina haddana not b maxaan ku xujinaya haddana waxaan diyaarinaya not q keligeed aan diyaarinaya ugu dambeyn waxaan diyaarinaya not b ayaa andha u sameynaya not b iyo not q andha u sameynaya waa isku dhamaatay shaqada marka seen u bilaabaya marka inta maxaan ku qoraya inta standardka ku qoraysa hadaba ogow isma bedelays mar walba saasa la yeelaa t t f f mar walba marka diyaarinaysid waxay noqonayaan laba t iyo laba f israacinaysa b da marka diyaarinaysid q da marka diyaarinaysid isagana waxaa dhahaysaa t f t f oo ku diyaarsan yahay kuwaan ka hadal ma laha kuwaan wili xeerarki ma aanan gelin shanti xeer ma aana taabin basically markii la dhisaayo kuwaan saana loo dhisaa bida markaa rabto inaad dhisid laba t laba f israaci qdan waxaa israacinaysaa t f t f intaas waa ku diyaarsan yihiin next marka maxaa ku xigo inta waxaan samaynaynaa not b aan samaynaynaa b adi ma qoratay haa waa kuwaan intay ku qoran yihiin kan notkiisaa la rabaa tdaa notkiisaa la rabaa f waay tdaa notkiisaa la rabaa f waay ftaan notkiisaa la rabaa waa t ftaan notkiisaa la rabaa waa t kanna waa ku diyaarsan yahay isagana inta imaam maxaa ku qoran not q qdan aad samaysatay cagsigeeda keen maxaan samaynaynaa inta t y f aa ka dhigaysaa inta f y t aa ka dhigaysaa inta t y f aa ka dhigaysaa bilcagsiyaa la rabaa f y t aa ka dhigaysaa okay hadda marka jawaabtii conclusionkii aan gelaynaa marka gabagabadii aan joognaa marka waxaan rabaa inaan andha u soo meeyo not b andha not q aan rabaa andha inaan u sameeyo haddaadna waan kuu sheegay andha hal mare run noqotaa waa markii laba ta israacda bes inta kale dhan fals yaa qoraysaa hadda marka not b and not q ayaan raadinaya not b iyo not q aan raadinaya waa kuwaa not b iyo not q kuwaana not b not q ah kuwaan waay labadaan waay labadaana andha u sameynaa kuwaan ma ah inta waxa ku qoran kuwaan maa b iyo q maa not b not q aa ku qoran andha goormay run noqotaa goormaysa been noqotaa hal mar ayay run noqotaa waa markii laba ta israacday inta kale dhanna fals waay hadda maxaa israacay faa israacday falsaa leedahay fa iyo ta israacday falsaa leedahay adiga laba ta bis reeto ta iyo fa israacday falsaa leedahay t t t andha waxaan ku dhahay hal mar ay run noqotaa waa goormee waa markii laba ta israacdo hadda waa kuwaan laba ta israacday waxaan dhaheenaa t kan laba ta ma aha foolsaa leedahay laba ta ma aha foolsaa leedahay laba ta ma aha foolsaa leedahay jawaabta lagaa raba tan waadi hadhow markii adiga su-aasha saan laguu dhigo intee lagaa fiirinaa meesha lagaa fiirinaya waa tanaa marka jawaabtaana lagaa fiirinaa intaana lagaa fiirinaa halahaana lagaa fiirinaa intaana lagaa saxaa inta hadday wax ka soo qaldanto intana way kaa qaldamay ogow hadhow marka jawaabta aad sheegi doontid not b and not q jawaabteeda waxay noqonaysaa f f f t jawaabtaada saasay noqonaysaa su-aasha koowaad meeshaan kaga baxaynaa waxaan gelaynaa marka isla su-aasha labaad oo meesha noogu qorneyd ayaan gelaynaa su-aasha labaad waxay leedahay not p oo not q tanaa la rabaa in la dhiso in constructi lagu sameeya la rabaa not b hadaayad aan la ahayd oo not q aan rabnaa inaan dhisno basically aan soo qorna marka p q waa diyaarinaya koo maxaan diyaarinaa haddana not b daanaan diyaarinaa keligeed laa haye waxaan diyaarinaa haddana not q keligeed aan diyaarinaa haye kadib ugu dambeyn conclusionkii aan gelaayaa oo not b ayaan oor u samaynayaa not q intaasaa isku xiraaya haddana okay hadaayad maxaan ku dhahay marka ka markaa samaynaysid standard le oo maxaa samaynaysaa laba t laba f ka hadal ma laha tan intan maxaa samaynaa t f t f waka mar walba saasaa u dhisaysaa bida markaa dhigaysa laba t laba f qda markaa dhigaysa t f t f way dhammaatay inta waxaa ku qoran b bidaa notkeedaa loo baahan yahay inta hadda waxaa yaalo inta waxaa noo yaalo t ayaa noo taalo cagsigeeda muxuu noqonaa marka f oo noqonaa t aa noo taalo cagsigeeda waa f faa noo yaalo cagsigeeda waa t faa noo yaalo cagsigeeda waa t kan waa ka dhammaaday qdan imaam qdan not qdeedaa la rabaa inta fiiri jawaabtan tda ku qoran cagsigeeda waa f jawaabtan fta ah cagsigeeda waa t jawaabtan tda ah cagsigeeda waa f jawaabtan fta ahna cagsigeeda waa t intaas markaan qornay ayaan waxaan samaynaynaa waxaan oor u samaynaynaa not b oo not q labadaasaan u samaynaynaa
دي مركا هو نقول قاعد رول كوهها أور غورمي رونا قطع غورمي بين نقطة أور هل مر بس بين نقطة وامر كلا بقى في إسرائيل أنت كلنا وحدنا ترو عند هنا حتى مركا عن فيرنا مركا ماشان وحاء إسرائيل بقى في محام كده هل مر بين نقطة وغورمي مركا بقى في إسرائيل لا إف هذا إسرائيل إف هذا هي دي إف تي إسرائيل تي على هذا إف تي إف إسرائيل تي على هذا تي تي إسرائيل تي على هذا وكا حدا سي أديك حد سي كل عكرتا معناها رون إبان إسرائيل إن رون الله سي كل عكرتا تسألهم كسينا هذا مرك جملة عن إسرائيل وعن كله this is a ban or this is a car وحن كده كان وقلن أم وباور صحوا قلن وهاي مرك على هذا سوما لو بين سي إسكرا إسا example this is a book or this is a calculator kan waa book ama waa calculator been way laba been israacda calculator nama aha book nama aha been way adin mar mid kamid haday run tahay jumladaas run way laakiin laba been haday israacdan waxaan dhahayna been way idmin saas ay ka dhigantaa hal mar ay or been qataa waa goorme waa markii oo laba if israacdo inta kala dhana true way su'aashaas idan waa ka baxna waa ka dhamaanin okay waxaan dhiseena marka nambarka kale ee ku xigan dhiseena hadana nambarka ku xigan waxa uu leeyahay construct aan la yiri not bilfur b o q tan aan rabaa in la dhiso not ka banaanka taala b o q gudaha ku jirta bisha ku jirta marka inaan dhisna rabnaa ko waxaan sameynaa horta ko waxaan sameynaa standardki aha b e q aan qoraya marka aan qoro kadib aan waxaan qoraya marka B Q markaan qoro ardada meesha ay khaldaan waa meeshaan B Q markay qoraanay not kan intay soo guurnaayeen ma aha experiment aan ku seenaa tusaale aan ku seenaa kasoo qaad qolka aad degantahay ah waxa lagu yiri ilaa idaarada banaankaaga nadiif yaa lagu yiri kasoo qaad tusaale tusaale aan ku seenaa qol aad degantahay adiga qolka aad degantahay waxa lagu yiri soo nadiifi marka soo xaaqdid meesha marka qashinka ka dajiso qolka meesha ku xigto oo banaanka barandada iyo wax dhan haa qashinka bix banaanka geeyaa lagu yiri okay aad tiri haakan aad soo qaadatay haaqinta waxaaba ka bilaawday banaankii ka bilaawday deerkii haaqday banaanka u bixisay waa soo noqotay qolkii soo noqotay hadana waa haaqday banaankii ku haaqday banaankii ku haaqday kadib hadana banaanka u bixisay wax qaldan ma sameysay wax saxsan sameysay wax qaldan sameysay maxaa laga rabay koo inaad sameysid koo waxaa laga rabay qolka inaad inta soo haaqdid kadib qashinkiisa banaanka geysid kuwi banaanka yaal hadana ku dirtido toos agan jeelka ugu bixisid laakiin laba shaqo isku qabanoosa banaanka haaqday banaanka gees ganjeelka ka bixis waa soo noqot qolka imaade qashin ku jira haaqday banaanka hadda ah haaqday haddana gees haddana wuxuu kaaga baa inaad si haaqdo ganjeelka bixisaas looma baano maxaan ka wada markaa ulujeedkayga muxuu yahay ulujeedkaygu wuxuu yahay inta bishan waxa ku jira waa qolki horta markii hore qolki aan iska soo haaqayna banaankan xataabanin adu wax yaalo hasku taabanin qashinka banaanka yaal haska yaalo xataabanin qolka gudaha bisha waxa ku jira ayaan ka shaqeynayna markii hore bisha waxa ku jira maxay yihiin bish waxa ku jiro b or q waxa ku jirto taas aan soo qoreyna b or q kadib ayaan waxaan sameeyneena banaanka uu qolka waa soo xaqani banaanka imaaneena markaas waxaan leena not ayaan waxaan sameeyneena b or q ayaan not u sameeyneena khalas standardkii aan soo qoreyna t t e f f standardkii aan ahaa laba t iyo laba f intan maxuu ahaa t f t f okay oran joogna or goorme run noqotaa goorme is been noqotaa hadan ku sheegay maxay ahayd laba f markay israacdo bis hal mar ayay been noqotaa waa laba f markay israacdo inta kala dhana waxaan dhahayna run aan dhahayna hada inta fiiri t e t israacdo maxaan dhahayna marka t e t israacdo t aan leena anagu waxa iska ilaalinayna laba f bis t e f israacdo t sorry t e t israacdo waxaan leena t aan leena t e f israacdo t aan leena FTT aan leena FF hadda F dhahayna marka hal mar ee been qataa waa goorme markay laba F raacdo inta kala dhan true aan dhahayna waa sida hadda idin qoran okay qolku waa soo xaqna marka hadda banaanka imaaneena marka jawaabta meesha ku taalo nodkooda bas leen keenina waa isku dhamaatay jawaabta dhan jawaabtan halkaan hadda ugu dambeysay oo soo saareysa nodkiis keen tiida nodkiis muxuu noqonaa F oo noqonaa tiida nodkiis muxuu noqonaa F oo noqonaa tiida nodkiis muxuu noqonaa F oo noqonaa F ta nodkiisu waxa uu noqonaa T oo noqonaa jawaabta laga rabo waa tan markaa
markii su'aasha lagu diro adiga oo lagu yiraahdo not open bracket b or q construct ku samee dhis markii lagu dhaho jawaabta ugu dambeysa ee laga fiiri doono waa tan f f f t kuwan laga fiiri maar kuwan hadaa wax ka soo qalida tan ma saxsanaanays ogow kuwan iyo kuwan waa isku xiran yihiin almost meesha laga saxay kuwan waa adiga triple f t tan laga saxay saddex f is daba kacday iyo t tan jawaabta ugu dambeysa ah result ugu dambeysa laga fiirinayna waa tan okay su'aashaasna meesha san kaga bixeyna okay number kalaan soo qaadanayna hadana een waxaan dhahaynaa constructan rabnaa inaan sameeyno not b implication implication q shardiili yaa yimid markaan conditional ka imaado tusaalaan hada english ahaan idin kugu sheego een waa la dhisi karaa jumla ahaan english ahaan waa loo dhisi karaa hada shardi aan sameeynaaya implication aan sameeynaa jumla ahaan waxaan leeyahay if you pass the exam then I will give you reward hadda imtixaanka ku daasid waxaan ku sii doonaa awaalmarin awaalmarintaada marka shardi ay ku xirantahay shardiga ay ku xirantahay maxay tahay inaa imtixaanka ku baasid ay kaaga xirantahay waxaan ku if you pass the exam then I will give you reward hadii aad imtixaanka ku baasid waxaan ku sii doonaa awaalmarin this sentence is oo jumla dhisan waayo oo shardiila ah waayo marka meeshaan fiiri marka waxaa lagu yiri inaa construct ku sameysaa adiga buugaaga dhan wuxuu dhigaa valid invalid oo dhan ma dhigaayo iyo conclusion kala sameeynaayo doodan waa jabantahay iyo doodan ma jabno iyo waxa soo dhan ma dhigaayo kaliya wuxuu dhigaa how to construct sidee loo dhisaa bas trans table ka bas uu ka hadlaaya wixii ugu fudud ee ibad laga soo qaatay jabtarkan waa jabtar baaxad weyn sida hore aydu kugu sheegay laakiin waa la simplify gree waa la fududay waa la fududay inta ugu fudud aa laga soo qaatay ardada laakiin jaamacadaha markay gaaraan ayay inta badan ayaa jabtarkan loo dhigaa qolooyinka economic ah way qaataan jabtarkan logic ah waa way qaataan saaso kale qolooyin waxa qaato ay dhahaan social science-ga iyaga naftirkooda qolooyinka naftirkooda baranaayo maxaan ku raadaa lawyerada iyo noocaas oo kale ay baranaa iyagana waa loogu talagalay sababtoo dadka maxkamadaha ka shaqeeyo ayaa inta badan maxaan ku raadaa isticmaalo logic maangalka iga isticmaalo wax run ah been ka dhigaayna hadii rabaan wax been ah run ah ka dhigaayna hadii rabaan kiis adiga aan lahayn lagu saarina kiis adiga aan leedahay hadii rab laga qaadaya almost iga inta badan isticmaalo marka waxaan rabnaa inaan dhisano jumladaana rabnaa inaan dhisano bal fiiris aan u dhisaa marka ko b q ku koobanta sama b q aan soo dhisaa ko waa dhisi maxaan dhisaaya hadan not b daana dhisaaya maxaan dhisaaya hadan ugu dambeyn waa isku dhamaatay not b ayaan waxaan ku xiriirinaya ee q aan ku xiriirinaa waa isku dhamaatay inta standard kuma waha 2t iyo 2f ka hadal malaha kaas inta maxuu aha tf tf ka hadal malaha kaasna tf tf lagu raa q da next marka kan aan rabnaa notkiis inaan sameeyno kan ayaan rabnaa notkiis inaan sameeyno oo se u sameeyna b di waa tan t daan notkeedu maxuu noqonaa f ayuu noqonaa t daan notkeedu wuxuu noqonayaa f ayuu noqonayaa f taan notkeedu wuxuu noqonayaa t ayuu noqonayaa f taan notkeedu wuxuu noqonayaa t ayuu noqonayaa okay intaas marka mareyno hadda marka waxaan sameeyneynaa inta waxa ku qoran not b implication q ayaa qoran meeshaan waa meesha la hareer mari doona marka implication oo goor may run noqotaa goor may sabeen noqotaa implication hal mar ayay been noqotaa waa markii run oo been ka dambeeyso run oo been ka dambeysa hadii la arko been aan dhahayna inta kale dhanna true waa it means saasay ka dhigantaa true aa loo qoraya okay hadda marka not b diya horeyse not b inta ku qorantahay waa tan q din aaba waa tan gadaal gadaal loo soconaa iska jir saan saan looma soconaayo saan hadda u socoto q aa ka bilaawda adiga q not b aa dhawsa adigana wax meesha kugu qoran not b implication q aa kugu qoran ee kuma qorno q implication not b kuma qorno saan saana u socon adi sidaan sidaana u soconayna marka jawaabta saan saana u raadinayna saana isku raadinayna saan saana isku raad saan saana run been oo run ka dambeysa true aan dhahayna adiga ilaali leh waxa iga ilaalinaysa run oo been ka dambeysa leh iga ilaali been been true aan leena run run true aan leena run oo been ka dambeysa hadan false dhahayna marka jawaabteen waa tan marka final answer keenay triple t f
saddexdi waxaan dhahnay implication hal mar ay run noqotaa hal mar ay been noqotaa sorry waa markii run oo been ka dambeeyso adiga marka saan hadaan u fiirin lahayd baxra galeed saan hadaan dhahay tf marka f qormi lahayd qaladna waayo adiga meeshan q ma aha waxa hore not b aha hore si fiican isaga fiiri meeshan not b gaada waa inaa ku xiriirisa q daada marka not b inta ma yaala mise inta uu yaala maadaama inta uu yaala saan u akhri FTT oo noqonaya marka ilaan FT ayaa horeeyso T ayaa dambeeyso ana waxaan ku dhahay waa inay T F to dambeysaa FFT aan leenahay TTT aan leenahay T F F aan dambeeyso markaas aan F leenahay su'aashaas iyadana meeshaas aan kaga bixinaa waa qaybi ani ay idin soo xulay oo aan ugu talagalay si construct loo sameeyo een haddana meeshaan waxaa yaalo next waxaa yaalo not ayaa taalo and b implication q ayaa taalo tanan dhiseena marka sidaan u dhiseena marka hadaan waan ku sheegay horta waxaan soo qoreynaa b iyo q waa soo qoreynaa ko intaas waa noo diyaarsiin maxaan diyaarsanaa sida hadaa qolkii aan idin kaga sheekeynaa mar hadii bracket soo gasho qolkaana ku hormaray inta soo dhigeysa tan waa dambeynaya conclusion ka noqonaya gabagabadii and b implication q ayaan soo qoreynaa soo xir kadib ugu dambeyn not ayaan waxaan u sameynaynaa b implication q ayaan u sameynaynaa not kan muxuu ahaa standardka t t f f ka hadal ma laha taas kan maxaan dhahaynaa t f t f implication goor ma run noqdaa goor ma been noqdaa hal mar ayuu been noqdaa waa markii run oo been ka dambeeyso inta kala dhanna waxaan dhahaynaa run ayaan dhahaynaa hadda marka waa kuwan marka labadaan aan isku fiirinaynaa marka b iyo q daana isku dhileen b iyo q aan ku qoran ah implication la rabaa in loo sameeyo t t t aan leenahay t f run oo been ka dambeeyso f aan leenahay marka f ayaan u diiwaan gelinaynaa f t t aan leenahay ileen ana waxaan iska ilaalinayaa inay been dambeeyso la iska ilaalinayaa f f t aan leenahay marka okay jawaabta inta ka soo baxday oo halkan kaaga muuqato oo hadda aan soo saaray notkooda keen leen waa jawaabta ugu dambeyn jawaabtaada intaas waa notkooda keen see u keenaa kan notkiis keen f kan notkiis keen t kan notkiis keen f kan notkiis keen f waa isku dhammaatay hadhow marka meesha lagaa fiiri doono waa xaggee intaa lagaa fiirinaa marka adi waxaa lagu yidhi construct ku samee not open bracket b implication q construct ku samee jawaabtaana la fiirinaa f t f f tana lagaa haddii meeshan wax ka soo qaldanto tanna way qaldamee ogow way isku xiran yihiin waxaa ma kala haraan meelahaan leedaa wax ka qaladid meel f loogu tagala t leedaa dhigtid waa u dhammaatay iyadana waa qaldamaysaa su'aashaas iyadana meeshaan kaga baxaynaa ugu dambeyn marka ugu dambeyn waxaan ugu dambeysiinaynaa waa kanaa marka not p double implication not q and implication key double implication ka xogaa astaan ahaan way isku eg yihiin laakiin laba falaarood waaye iska ilaali laba falaarood waaye hore iyo gadaal ay ka xiran tahay laba falaarood waaye marka taas ayada taas kalena hal falaar waaye waxaa lagu yidhi marka waxaa la rabaa not b double implication not q ama si kale dheh not b by conditional not q aa la rabaa in la sameeyo steepka koowaad aan samaynayna marka koo waxaan dhahaynaa p q ayaan samaynaynaa kadib waxaan samaynayaa not b keligeedaan samaynayaa kadib waxaan samaynayaa not q na waa itaala waa samaynayaa ugu dambeyn conclusionka waxaan samaynaa waxaan isku xiraa not b ayaa double implication u samaynayaa not q bas waa isku dhammaatay okay waxaan samaynaa meeshaan t t f f ka hadal ma laha kan kan muxuu ahaa t f t f waa diyaarina intaas intaas markaan diyaarino maxaa ku xigo next next waxaa ku xigo inaan kan b daan notkeeda inaan diyaarino kan waa t notkiis wuxuu noqonaa f kan waa t notkiis wuxuu noqonaa f kan waa f notkiis wuxuu noqonayaa t kanna wuxuu noqonayaa t okay intaas waa diyaarinay next waxaa noo xiga marka q daan naftirkeeda inaan diyaarino notkiisa t aa meeshaan taalo f aan qoreynaa inta f aa taalo t aan qoreynaa inta t aa taalo f aan qoreynaa inta f aa taalo t aan qoreynaa okay jawaabtii aan soo gaarnay marka conclusionkii aan imaanay marka
يان دبل امبليكيشن وسمينينا ما بي كيو دانا مثل نوت بي نوت كيو دانا انت فيري سفي عن فيري نوت بي نوت كيو دانا امبليكيشن دبل امبليكيشن وسمينينا لبدا انا ربنا انا دبل امبليكيشن وسمينا لبدا انا ما اهماش وحكو قرن واكوان وحكو قرن نوت بي دبل امبليكيشن نوت كيو اما نوت بي باي كونديشنال نوت كيو انا ربنا انا وسمينو اسكو حرنا ربنا اوكي باي كونديشنال غورمي رون نغتا غورمي بين نغتا لو مري رون نغتا waa laa mar laa markii laba ta israacdo runa dhahay laba ifada israacdo runa dhahay inta kala dhana faadhe marka aan ku celiyo by conditional laba mar ay run naqataa tt loo qoraa bas waa goorme laba ta marka israacdo t ya dhahay laba if marka israacdana t ya dhahay inta kala dhana faals aan u diiwaan gelinayna hada marka aan qorno marka jawaabti aan qoreyna laba ifa israacdo if aan dhahayna hadaydan ku sheegay FT F sorry waxaan ku dhahay aan ku noqdo hadii israacdo laba FT aan qoreyna laba T hadii israacdana T aan qoreyna laba F israacdo T aan dhahayna inta maxaa waa FT F aan dhahayna TF F aan dhahayna TT T aan dhahayna maxaan ku dhahay by conditional laba mar ay noqotaa waa goorme laba F marka israacdo T aan dhahay laba F marka israacdana T aan dhahaysa لو فاد اسرع على تيده لو تيده اسرع على تيده انت كلامنا فولس اور جوابته ugu dambeysana laga rabo waa tan marka anaga markii saan lagu dhigo not b double implication not q jawaabtaana qoriyo marka adiga t f f t kuwan kale standard waa laga rabaa adaan kuwan soo marin kan ma ma karto idmiina saasay ka dhigantaa jawaabta ugu dambeysa tan waa marka casharkeena meeshaas aan ku soo gabagabeeyneena hal halqa ay dhiman jabtar kaano dhan qayb yar ayaa ka dhiman qaybtaas yar markaan akhriyo kadib waxaan soo gudbin doonaa haduu ilaahay nafta igu simo su'aal ay dul saarnaan doonto hadiyad ayaan soo gudbin doonaa marka hadii aad ila socotid asharkan iyo qaybta dhimanna oo aan soo gali doono wiiga dambe haduu ilaahay nafta noogu simo aan soo gali doono oo aad ila socotid idmiiris waxay ka dhigan tahay qofka ugu horeeyay uu ku guuleysan doono hadiyad adiga waay marka adoo noqonaya hadaa tahay gabar ama hadaa tahay wiil marka casharkeena meeshaas aan ku soo gabagabeeyneyna ka faa'iideysto waqtigeena wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh Soomaaliye waxa idin sheegay sexsegni ma la iska dhaafo some teach wa ilmi la soo duub duub hadaa idin sheegay wa lagu soo shubi